vanguard in lahayd waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warko waxaana qoray Faisal Maxamed Cabdi Faisal Farfarle saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland tan dawliga ah iyo tagaarka loo leeyahay waxay kaalin weyn ka soo qaateen dib u heshiisiintii dalka iyo dib u dhiskiisii maantana waxaa looga fadhiyay inay kaalintooda aanay wiiqin ee ay kor u sii qaadaan doorka shariifka ee ay kaga jiraan horumarka dowladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland warbaahintu waa madasha bulshada u qaabilsan wargelinta madadaalada iyo kor u qaadista wacyiga bulshada ana ay saxaafadda Soomaaliland aanay marnaba ka daarin in ay kasoo dhalaasho waajibaadkeeda shaqo ana aan la xaqiri karin sidii xukuumadii kale dambeeyey iyo guurtidii nabadaynta ku fooganayd ay kaalintooda uga soo qaateen saxaafaddu isla markaasina ay seeska u dhigeen wadaniyadda iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo ku soo shaqeeyay duruufo adag oo ku gadaan waxaana maanta looga fadhiyay inay saxaafaddu maanka ku hayso inay dhammaystiraan kaalintooda oo ay ka shaqeeyaan sidii ay u iibgeyn lahaayeen qadiyadda Soomaaliland iyagoo ka faa'iideysanaya horusocodka tiknoolajiyadda casriga ee maanta warbaahintu ku shaqeyso saxaafadda Soomaaliland waxaa ku waajibay inay xil iyo mas-uuliyad dheeraad ah iska saaraan waxyaabaha ay ummadda u baahinayaan oo ay ka fogaadaan wararka been abuurka iyo kuwa sumcadilka ku ah dalka iyo cirdiga madaxda iyo ashqaasta kala duwan ee muwaadiniinta ahba xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uma jeclana in ay caburiso isla markaasina afka qabato warbaahinta hase ahaatee waxay ku boorinaysaa inay saxaafaddu ka korto baahinta wararka mala awaalka oo Soomaaliland iyo dunida kaleba aad ugu soo badanaya xilliyadan dambe xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka go'an inay garab gasho saxaafadda dalka waxaana taas u daliilaha qoontada dhaqaale ee ay ugu dartay miisaaniyadda ururada saxaafadda ee Solja iyo Wicha dhaqaalahaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda aasaasiga ee saxaafadda iyo baahiya xafiiseed ee ururadaasi ay ugu adeegayaan saxafiinta Soomaalida la gudboon in ay si xirfad leh u gutaan xilka iyo waajibaadkooda shaqo isla markaasina xurmeeyaan shuruucda dalka iyo danaha qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland idin soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland